Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu weheliyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ayaa maanta booqasho hawleed ku yimid magaalada Boorama, waxaana indhaha soo saareen hawsha ka socota dhismaha jidka isku xidhaya magaalada Boorama iyo deegaan beereedka Xeego. Markii ay halkaasi gaareen isla markaana kormeer ku sameeyeen hawsha halkaasi ka socota, ayaa wasiirka wasaaradda beeraha Professor Faarax Cilmi Geedoole uu halkaasi ka hadlay isla markaana carabka ku dhuftay. ummad xidhnayd oo xabsi ku jirtay oo buurleyda intaa leeg ku xidhnayd oo beerleya xoolaleya oo ka xanuunsadaay iyo ka qudrad u soo boodaay meelay mariyaan aan haynin ama wax soo saarku hadduu waayo dariiqii suuqa uu maraayay waxa weeye wax soo saarku dhiirigelin ma helayo aad iyo aad baan ugu rajaynayay in dariiqaasi isagu wanaagsan la maro. Sidaasi oo kale ayaa maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Professor Xasan Cali Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay waxaana uu tilmaamay isku xidhan tahay wey waxa u baahan tahay hawl hawsha u baahan tahayna dowlad iyo shacab waxaan aad baa ugu jeedinayaa in laga qayb qaato. Waxay u baahan tahay ballaarin, waxay u baahan tahay meelo dhaadheer in laga gaabiyo, waxay u baahan tahay meelo biyo laga duwo, waxay u baahan tahay in maxaan ku dhahdaa la isku simo oo shaqo fiican laga qabto. Suldaan Cabdiraxmaan Aali Jaamac Dhowal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay wadadani leedahay. Waxa weeye aadna waan u faraxsanahay anoo raggii soo bilaabay ka ahaa maantana inay isku xidhan tahay qaybtii ugu dambeysana maanta gurmadkeegi uu yimiday. Waxaan u malaynayaa maanta inay noqon doonto qaybtii ugu dambeysay insha allaahu ee jidkaasi iyagoo isku xidhanaya maqal baabuurta ay marto haddana si gaabintiisi iyo ballaarintiisi iyo safetigiisi iyo biyo xilcelgiisi iyo wixii dhan wixii qaybta ugu dambeysa dhammaystirkeega. Cabdilla Cali Yuusuf, Hon Cable TV, Boorama.